kulan aan daawadayaal halkan waa Gara TV ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka qodobada daawan doontaan waxa ka mid noqon doona madaxweyne Muuse Biixo kulan degdeg ah isugu yeeray golaha wasiirada maxay ka wada hadlayaan Xasan Sheekh Maxamuud oo xilka ka qaaday gudoomiyaha jaamacadda umada kadib markii barakatsan jaamacadda soo ku biiray Al Shabaab dani oo wajahaya culays siyaasadeed oo kaga imaanaya mucaaradka Puntland dibadana waxa ugu dooroon Israa'il oo dibsatay telefishinka Al Jazeera iyo golaha wasiirada oo go'aan degdeg ah ka gaaraya qodobadaasi qodob kale ee warkeena ku daawan doontaan diyaar garoobe golaha wasiirada Soomaaliland ayaa kulan degdeg ah isugu yimid xarunta madaxtooyada Soomaaliland kadib markii madaxweynuhu isugu yeeray si kadis ah ila wareediyaha lagu kalsoon yahay oo ku sugan madaxtooyada ayaa inoo xaqiijiyay in kulanka degdeg ah ee madaxweyne Muuse Biixo isugu yeeray golaha wasiirada ay kaga wada hadli doonaan hadalkii ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed oo ku sheegay in dalkiisu u baahan yahay dakad waxa suuragal ahna in ay ahayn in dadkiisa iyo dalkiisa oo 100 milyan kor u dhaafaya ay bilaad dakad noqdaan sidoo kale hadalkaasi ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed waxa uu ku sheegay in ay doonayaan dakad ay maalgashadaan saga oo soo hadal qaaday dakada qadiimiga ah ee Saylac ee Soomaaliland ku taala kulankan ayaa golaha wasiirada ku gorfeen doonaan sida ugu haboon ay hadalkaasi jawaab uga bixin karaan iyo diyaarinta qorshe cad oo Soomaaliland ay ka yelato haddii Itoobiya ay ka dalbato dakada Saylac in lagu wareejiyo oo ay maalgashi ku sameystaan Itoobiya qorshuhu waxa uu yahay in kulankaasi wasiirada uu socdo ilaa maalinka bari ah sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay hadalkan ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa noqonaya markii labaad ee uu ku sheego hadalkaasi isaga oo tilmaamay in xitaa haddii ay u baahdaan inay awood ku qabsadaan dakad laakiin aanay suuragal ahayn in dadkiisu uu ku jiro waxa uu ugu yeeray xabsi ilaa haddana xukuumadda Soomaaliland wax wala kama soo saarin hadalka ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed waxaana la hadal hayaa arrinka saacadihii u dambeeyay dowladda Itoobiya oo xuduud la wadaagta Soomaaliland ayaa inta badan waxa ay dakada barbara ay ka dhoofisataa sidoo kalena ka soo degsataa alaabo badan Itoobiya waxaa sidoo kale ay dakada la isticmaashaa dalka Jabuuti waxaana mar si horeysay dowladda Jaynaha ay dhistay marin tareen oo isku xira Itoobiya ilaa Jabuuti iyadoo dowladda Itoobiya alaabaheeda ugu badanna ay ka soo degsato Jabuuti waxaana Itoobiya ay qorsheynaysaa mar uun sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd dakad ay maalgashato isla markaana ay si qabsada ku qabsato oo ay kadibna iyadu la wareegto meesha keliya hadda u dhow waa Soomaaliland oo ah maamul aan hoos tagin dowlad guud laakiin isaga si madax bannaan u sheegtay inuu yahay dowlad gooni ah laakiin arrintan ayaa cabsi iyo walwal badan ku abuurtay shacabka reer Soomaaliland haddii Itoobiya ay weerar ku soo qaado in aysan haysanin garab ka difaaci kara maadaama ay yihiin dad 30 sano ka badan madax bannaana isla mar ahaantaana meel taagnaa ayna awoodi karin iska difaacaan dowladda Itoobiya oo loo geeyay halka uu gaarsan yahay quwadeeda Itoobiya ayaa qorsheynaysa sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd dakad ay maamulato isla markaana ay ka soo degsato alaabaha kala duwan sidoo kale tan ay ka dhoofsato wax soo saarkeeda waxaan ilaahay hadda loogeen dakadaasi mid ay noqon doonto walo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed uu soo hadal qaaday dakada Saylac waa dakad qadiimi ah oo aan cidna hadda isticmaalin balse Soomaaliland ayaa inta badan waxa ay hadda isticmaashaa dakada weyn ee magaalada Berbera oo maalgashi weyn hore ugu sameysay hay-adda DP World oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta isla markaana waxaa Itoobiya uga soo degay alaabooyin kala duwan iyadoona halkaasi ku bixisa canshuur sida ay hore u sheegeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Soomaaliland waxay sheegeen in canshuurta Itoobiya ay ka helaan ay tahay faa'iido isla mar ahaantaana ay wax u qabsadaan dadkooda iyo sidoo kale deegaanka laakiin waxaa laga dhirsuwayaa go'aanka kaga aadan Soomaaliland gaar ahaan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixo Cabdi iyo jawaabto ay bixin doonaan maadaama Itoobiya ay si toos ah carabka ugu dhufatay inay aad u daneynayso qabsashada dakada Saylac oo dakad qadiimi ah Soomaaliland ayaa laga dhirsugayaa xilliga ay jawaab ka bixin doonto walow xisbiyada mucaaradka dhankooduna aysan ka hadlin
أي كور سوغيان جوابته أي بحيني سحكومة دا سيدا لوغا بارتينا أي قدال إينا جوابك بحين دونان مدوين كي ودن بيي وحا جيري إن دولد إيتوبيا أي ساحيب دولينين مدوين كي ودن بيي رزل وزارها دالك إيتوبيا أبي أحمد أي وحا وسيدا أولو سعودي دا كداها كلادوان إيكو هاري ريسا دالكيسا سيدا جبوتي ودرس لا يكو سومالي لان هسا أهاتي جبوتي وادلوين isla markaana cagahiisa ku taagan iskana difaaci kara had gudub ay ku soo sameeyso dawlad dan oo dhigiisa ah laakiin Soomaaliland ma awoodi doonta hadalkan ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abi Ahmed hadii uu noqdo mid dhab ah sida ay noqon doonto ay dadku sugayaan ilaa iyo hadda iyo jawaabta ay bixin doonto xukuumadda Soomaaliland oo hoggaamiyo madaxweynaha Muuse Bihi Cabdi oo kuna degdeg isugu yeeray golahiisa wasiirada wararka la duwan ayaa sheegaya in xilki qaadis lagu sameeyay gudoomiyihii jaamacadda umada warar uu kalsoonaan karo oo aynu ka helayno ila wareediyo muhiim ah ayaa sheegaya in madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka ka qaaday gudoomiyaha jaamacadda umada Soomaaliya Dr. Xasan Umar Mahad Alle waxaana si hayaha laga dhigay gudoomiyaha jaamacadda loona magacaabay Dr. Xasan Cismaan Gacal lama oga in xilki qaadistan ay la xiriirto baxsashadii madaxii kulliyadda arrimaha bulshada qaybta saxaafadda Nageeya Cali Khalif oo ku biiray dhaqdhaqaaqal shabaab gudoomiyaha jaamacadda xilka laga qaaday ayaa dhawaan cabasho ka keenay hanaanka maamula jaamacadda oo u muuqatay in hoggaanka jaamacadda uu isqabqabsi dhanka maamulka ka jiray kadib markii khudbad uu ka jeediyay shirki arrimaha waxbarashada ee Heritage ay soo qabanqaabisay kaasoo intiisa badan diiradda lagu saarayay arrimaha waxbarashada sidoo kale warar kale ayaa sheegaya wareegta uu maanta soo saaray wasiirka waxbarashada iyo hay'adda tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaa xilka looga qaaday gudoomiyaha jaamacadda umada Professor Xasan Umar Mahad Alle wasiirka waxbarashada ayaa wareegtada uu soo saaray kaliya ku cadeeyay inuu xilka ka qaaday gudoomiyaha jaamacadda umada xilka gudoomiyaha jaamacadda ayuu si hayo uga dhigay Xasan Cismaan Gacal sidoo kale to arintan waxaa loogu insi ayaa lagu yiri qoraalka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaana sidoo kale laga dhursugayaa hadal ama jawaabta uu ka bixin doono gudoomiyaha xilka laga qaaday maadaama muddooyinkii u dambeeyay khilaaf uu ka dhex taagnaa maamulka sare ee jaamacadda umada taasi oo ku aadan isqabqabsi iyo sidoo kale taba buuq ka taagnaa gudaha jaamacadda iyadoona ardayda qaarkood ay walaac ka muujinayeen macallimiinta arrintaasi waxay ku soo aadaysaa xilli dhowaan la sheegay in Al-Shabaab uu u goostay Nageeye Cali Khalif oo ka mid ahaa macallimiinta jaamacadda umada Soomaaliyeed dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay ka hadashay arrinta abwaan Nageeye Cali Khalif oo la sheegay inuu aaday dhanka kooxda Al-Shabaab arrintaasi oo dhalisay hadal heen aad u weyn ninkan oo sidoo kale ahaa macallin wax ka dhigay jaamacadda umada isla markaana aad looga yaqaanay dalka ayaa waxaa la faafiyay qoraal uu ku qoray bartiisa Facebook-ga ah isagoo markaasi la sheegay buug uu qoray waxaa sidoo kale la baahiyay sawirro la tilmaamay inay muujinayeen isagoo booqanaya magaalada Jilib ee xarunta Al-Shabaab ugu weyn ee gobolka Jubada Dhexe hase ahaatee wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macane Feeqi oo hadalka jeedinaya munaasabad ka dhacaysay Muqdisho ayaa ka hadlay kiiska abwaan Nageeye waxa uuna sheegay in ay la yaab ku noqotay in ninkaasi uu ku biiray kooxda Al-Shabaab mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dadyooga baraha bulshada wax ku qoray caanka ah ayaa aad uga hadlay dhibaatada Nageeye isla mar ahaantaana hay'adda nabadsugidda sirdoonka qaranka ayaa dhankeeda bilowday dardargelinta baaritaan ay ku sameeyeen hay'adaha kala duwan ee dowladda tan iyo markii ay bilowday howlgallada dagaalka ka dhanka ay kooxda Al-Shabaab waxaa barbar socday howlgallo lagu sifeynayo isku milanka dowladda iyo kooxda hay'adda sirdoonka ee nabadsugidda qaranka ee NISA ayaa baaris ku haysa arintan waxa ayna u soo qabqabtay la shaqeynta Al-Shabaab saraakiil iyo mas-uuliyiin dowladeed hore isku milanka dowladda iyo kooxda ayaa sanadihii la soo dhaafay gaaray heer aan la suureysan karin iyadoo oo kooxda xubno kala duwan ku abuurtay hay'adaha kala duwan ee dowladda ayaa lagu yiri qoraal ay soo saartay hay'adda nabadsugidda sirdoonka qaranka Nageeye ayaa waxa uu arintiisa
walwal badan uu ku abuuray dad badan oo looga shakisan yahay in ay ku jiraan hay'adaha dawladda sidoo kale xiriir dawla leh dhaqdhaqaaq qaar shabaab loo kala shaadheen lahaa ayuu shaaciyay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed Marsi oo horeysay isagoo ugu baaqay hay'adaha amniga dalka in ay mas'uuliyad iska saaraan kala saarida al-shabaab iyo dadka isku dhaxmilan ee ka shaqeeya hay'adaha kala duwan ee dawladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dawladdiisu ay ka go'an tahay dagaalka ka dhanka al-shabaab waxa uu ku sugan yahay madaxweynaha Marsi horeysan ku sugnaa muddo 2 bilood ah furimaha dagaalka waxa wax laga xumaado ku tilmaamay in ciidanka qaranka Soomaaliyeed ay joogan jiida sidoo kale tana al-shabaab ay dib ugu soo noqonayaan gudaha dalka iyo hay'adaha dawladda taasi ayuu sheegay inay tahay wax aan la qaadan karin cid kasta oo ku lug lahaata al-shabaab ay u shaqeysa dawladda ayuu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta laaba degdeg ah laga qaadi doono sharciyan la marsiin doono waxa uu qabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dadaalaya dawladdiisu in ay ka dheeraato waxyaabaha lagu soo eedeeyo ee ugu badan musuqmaasuqa isagoo Marsi horeysana shaaciyay inay ka go'an tahay la dagaalanka musuqmaasuqa oo shacabkan Soomaaliyeed in muddo ah ay la daalaa dhacayeen dhibaatooyin la xiriira musuqa baahsan ay ku sii baahayaan hay'adaha kala duwan ee dawladda waxa uu u baaqay shabaab inay isku soo dhiibaan dawladdooda haddii ay doonaan waa la cafin doonaa sidoo madaxweynuhu uu sheegay laakiin haddii lagu qabto dagaal inta laaba laga qaadi doono sharciyan la marsiin doono sidaasi waxa Marsi horeysa sheegay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tilmaamay in dawladdiisu mar walba ay ka go'an tahay baabi'inta iyo ciribtirka al-shabaab meel walba ay ku sugan yihiin shacabka ayuu ugu baaqay inay garab istaagaan dawladdooda maadaama ay dagaal adag ku jirto sidoo sheegay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deene ayaa xilligan wajahaya culays siyaasadeed oo kaga imaanaya mucaaradka iyo siyaasiinta Puntland madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deene ayaa taariikhda markay 13kii Oktoobar 2023 la hadlay shacabka Puntland laba maalmood kadib markii uu ku soo laabtay Puntland safar uu u maqnaa dalka dibadiisa in ka badan 15 maalmood madaxweyne Deene ayaa ujeedka uu khudbadiisu ka lahaa waxay ahayd in uu adkeeyo taageerada xirtiisa oo shaki ka qabay jiheenta Puntland taageerayaashiisa ayaa marqaati ka ahaa qabsoomidda shirweyne ay qabteen kooxaha mucaaradka isla maalintii uu madaxweynuhu dib ugu soo noqday Garoowe madaxweynaha ayaa sidoo kale dalka uga maqnaa sababa aan shacabka la wadaagin taasi oo walwal gelisay waxaa jiray khilaaf u dhexeeya wasaaradda arrimaha gudaha oo ku saabsanaa qaabka ay u dhacayso doorashada golayaasha deegaanka qaarkood taas oo keentay in magaalooyinka Boosaaso iyo Waaciye lagu kala qabtay laba doorasho iska soo horjeeda iyo in la doortay laba maareeyay magaalooyinka kale ayaa diiday in doorasho la qabto markii ay cadaatay inaan lagu guuleysanin xulista tirada codadka xisbiyada iyo waliba doorashadii ka dhacday magaalada Boosaaso laba bilood oo kaliya ayaa ka harsan muddo xileedkii golayaasha dawliga ah ee Puntland weli doorashada kama aysan dhicin saddex degmo oo ka tirsan Nugaal mucaaradku waxay sheegeen in madaxweyne Deene uu damacsan yahay inuu xukunka kororsado iyagoo ku andacoonaya in guddiga doorashada Puntland ay u baahan yahay waqti dheeri ah baarlamaankuna uu ansixin doono muddo kordhinta qaar badan oo ka mid a taageerayaasha madaxweyne Deene ayaa sheegay in aysan taageeri doonin haddii uu isu dayo in uu xilka kororsado madaxweyne Deene madaxweyne Deene waxa uu ogaa in uu ku jiro xaalad adag balse waxa ku qasbanaatay inuu waqti uu gato si uu u qaboojiyo xawliga ay ku socdaan kooxaha mucaaradka arrintan ayaa madaxweynaha ku qasabtay inuu qariyo waxa uu ka damacsan yahay waxa uuna ku adkaystay in uu weli doorasho ka dhacda waqtigeeda uu qaban doono waxa uuna gabi ahaanba hadalkiisa ku daray in mar walba uu ku dhaqmi doono shuruucda dalka uuna ixtiraami doono qorshaha komishinka doorashooyinka sidoo kale loo baahan yahay in la tixgeliyo dastuurka tani waxay ka dhigan tahay in ujeedkiisu iyo sidoo kale taba waxa ay kaga dhigan tahay guddiga doorashooyinka Puntland ay go'aamin doonaan ay ka duwanaan karto gabagabadii khudbadda taageerayaasha uu jeediyay madaxweyne Deene ayaa ahayd mid uu ku laab qaboojinayay balse mucaaradka Puntland ayaa dhankoodu waxay sheegeen inaysan marnaba u dulqaadan doonin muddo kororsi uu sameeyo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deene madaxweyne Deene ayaa ku booriyay dadka doonaya inay u tartamaan xilka madaxweynaha in ay ku biiraan xisbiya kale oo uu ka mid yahay xisbiga ka
وكما قفك دمعك جيره انو كقيب قاتو دورشو لسادالين ايو ان مدحوين الدين او كوكولي سنكرو ساقاشن بقول كيبا ما اها انو هستو تاقيرا دا شعبك اي وحا او دجيي نظامك سيانا هين مشرحين تكالي اي اوهلي لهاين وح فرصاد اه مدحوينها مامولك بنتنا سعيد عبد الله الديني ايا مرسيوه الرئيسة شيغي ان معارضكو اي ودان بوغ سيدو كرن اي ابوري ربان قال لاسا سياسة ديدو كدع ديگان دي بنتلان بل سيوحا وشي ان تاسي اي سمر رمو دول قادان دونين مدحضة سريد بنتلان وحاجر لبا الرموت ومدحوين الداني وحكو قبان كروم لابدا بلوت اي سو سعودا كواس او لابدا بهور سيدي دون مصيبو مدحوين الداني ايا دوانتان مر او هل يوحا او شيغي ان لوغا باهان يهي غولها دقن كي بنتلان ايستو كل حبناها معارض كي سياسيين تي بنتلان اي قود هامبا مدحدة سري بنتلان اي سكوغو ايمان دونان شر لغو غرفين ايو هنانك سياسة دي بنتلان سي لوغا قدبو وحكستو او طبشا اسلامركان بنتلان اي عكتا اسارتو ودادي دورشادا اه ما دام مربا مركا كدن بيسا عبشا اي بوق بدن لغا كينا ايو هنانك او حكوو دو مدحوينها مامول كي بنتلان سعيد عبد الله الدني شركي دوان حبناها معارض كي بنتلان اي كو يشين مقالة دي قروي بنان كيدا waxay soo saareen qodobo dhowr ah oo kamid yahay in aysan u dul qaadan doonin mudukorrush uu sameeyo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani hadii taas ay dhacdana ay qaadi doonaan tilaabo kadan ah madaxweynaha ugu dambeyntiina Israa'iil ayaa dhibsatay telefishinka Al Jazeera iyo golaha wasiirada oo go'aan ka gaaraya maamulka Israa'iil ayaa aad uga caraysiyay wararka xaqiiqda ku saleysan oo baahinaya telefishinka Carbeed ee Al Jazeera وحانا اي اسرائيل دونيسا اني حرتو حفيس كيدا تلفشن كاساي كل ايضا هاي قدها اسرائيل وزيرك ازجارسين تا مامولك اسرائيل شولوم ايا شاق انقلها وزير دا اسرائيل او تاقير ايو اسلامركان او تاقير او رادين ايو قوان لدوني ان دالك ودلوغا ممنوعو اسلامركان او غن حيران حفيس كيدا تلفشن كالجزيرة waxa uu ku eedeeyay wasiirka telefishinka Al Jazeera inuu taageeray ururka Hamas ayna u baahan yihiin wararka kooxdaasi buunbuunina ay wadaan sida markaasii uu hadalka u dhigay waxa uu inta ku daray in telefishinkaasi uu sandhaxdhaxaad ka ahayn arimaha xilligan taagan soo jeedinta xirfadyahanka xafiisyada Al Jazeera ee laga leeyahay dalka Qatar ayaa la marsiiyay saraakiisha amaanka ee sidoo kale qabara dhinaca sharciga ah waxaana gelinkii dambe ee maanta la qorsheynayaa in marba marka ka dambeysa ay go'aan ka soo saarto Israa'il telefishinka Al Jazeera ayaa si weyn u baahiya wararka ku aadan dagaalka Hamas ee Israa'il waxaa sidoo kale telefishinka Al Jazeera u baahiyay tacadiyada iyo dhibaatada ay shacabka u geysanayaan ciidamada Israa'il kaas oo si weyn uga caraysiyay dunida inteeda badan sidoo kalena wax laga xumaado ku tilmaamay geesta kale banaan baxay lagu taageeray Falastiin ayaa ka dhacay Washington London iyo Germany waxaa sii xoogaysanaya banaan baxyada lagu taageeray Falastiiniyiinta oo ka kala dhacaya dalalka caalamka iyadoo banaan baxyada ugu waaweyn ay ka dhaceen caasimadaha dalalka Mareykanka iyo UK kumanaan dibad baxyaala oo taageersan Falastiin ayaa isugu soo baxay bartamaha magaalada London iyagoo ku baaqaya in la soo aftir dhaqdhaqaaqa military Israa'il ay ka wado marinka Gaza kaasoo ka dhashay weerarkii todobaadkii hore Israa'il ay ka geysteen kooxda Hamas dibad baxyaasha oo qaar badan oo kamid ay lulayeen calanka Falastiiniyiinta iyo boorar ay ku qoran yihiin Falastiiniyiinta waa xor ayaa isugu soo baxay meel u dhow Oxford halkaas oo ay ku dhigayeen isla markaana ay ku muujinayeen dareenkooda ku aadan sida dhibaato loogu hayo shacabka Falastiiniyiinta sidoo kale magaalada Washington DC ee caasimadda Mareykanka ayay isugu soo baxeen kumanaan shacab ah kaasoo kasoo horjeeda duulanka Israa'il urrada u dooda xuquuqda carabta muslimiinta iyo Falastiiniyiinta ee Mareykanka ayaa dhaleeceeyay taageerada shuruud la'aanta ee Washington ay ku siinayso dagaalka Israa'il waxaana loogu baaqay dowladda Mareykanka in ay eegto shacabka la duqeynaya sidoo kale tan loo geysanayo dhibaatada xoog leh mudahan daawada intaas ay ku soo gabagabeynayna warka kala socoteen Gara TV waynaga inta